السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن داوديال كسر دوادا برامج كده بهذا القيبت وحن نو كل إيجي نوركي وقدم بيجي دور شد ما تنمى الصومالية كسر عطا حرنتا تندا فيزيوني مقالة مقدسة عاصمة الصومالية وحن إدين سو قدمن دونا نتيجة رسمية ورقي كوباد دور شد أو كده واقعي قدم يها قلها شعب كشك آدم محمد نور مذهب سيدوكله waxaan idin la wadaagi doonaa musharax madaxweyne xasan cali khayre oo kamid aha musharaxiinta u gudbay wareega labaad oo fariin degdeg ah la wadaagay xubnaha golaha shacabka ee codka siinaya musharaxiinta waxa dhinacayga bidix fadhiya nuur obal aan xogihii ugu dambeeyay ee doorashada wax ka waydiin doona nuur soo dhaw waan dhawaysaa waxa bal aan tagno fisiyoni سوون السودات متى يكره لا لا ما على حكته لكن حكته دي ما سوقت بيه ما حكى وذا اللي عندك مر كان أول رمي إنه ماشي ما دام أنا حكا هين دد جوجا عبك ما تدور ما دام حكتي على هلين وصاص وش هكذا تقول واي وريال بدن بقصو كانوا عسكو حيران هاي سيل لايف أنا برشة الصوماليات داونا يسي تلفزيون غارن كا وهاي سوى تلفزيون كلي أكسس وهالين وجودها قال دورشة أنا ستة وسوي تبيو أيه إنه كم ذهين برنامج شدة دقيقة كهرباء إنه سيد هنا بنشري أو ما رحت أنا كوسو قد بيني إنه تجار براعة أو مركزي أنا إنه وهل كان كوسا ما إنه أما أنا كهرباء كان كهرباء ما رحت لايف كي مركزي توس كها سعودي عدد كي مركزي للشيء إنه كا كا كان نتقرني لكن واحد مدة وحباء إسكي رب الدليل إنك استوى إنسان بدنين عدد كاسي نتيجة مركز أنا سمعنا تو حد ما نوالو إنه عن قاعدة نحن عن قاعدة نحن كهرباء تنواتي رسمي تنواتي رسمي هاي دي قدومي فدرالك الصومالي أو كده واقعي. تي أنا هروش أجنية تنا واحد بدل إسكومات سايقنا. أنا عود كي مركب ورا خلدومي واحد بدري. واحد كوي واحد بدري. مركب وحقا مارك تي و و وقار هاس ببودي يعني. قار بع عود كده أنا شجني لقعوني. قار مارك تي واحد. كرب وياك. كرب وياك يعني. المهم أن صورنا إنه وحاسو إلا توريكي كبعد الدورشة النتيجة دي والغدا واقعي وحل هذه وريكي إلا بعد الدورشة وهاتن وحاي حل بعند وعضينا يعني وريكي إلا بعد وعي كوكلا سار yaan afar musharax oo markaas iyagu u gudbay ee wareega labaad waxaan horta ka xumahay oo musharaxiintu kharash bay iskaliyeen way dadaaleen waa soo ololeeyeen kulamo badan iyo juhdi aad u fara badan bay galiyeen marka qaar kood hal cod xataa ma aysan helin rag waliba waaweyn oo aqoonyahana oo aan hubo hadii maanta ay madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya inay wax badan oo maaragtay haatan la tabayo inuu hagaagi lahaa aan isleenahay ayaa nasiib wanaag aan codad helin oo maaragtay baarlamaanku ay codadkooda ayna siin sida daraadad waxa laga yaabaa inaysan kharash bixinin xildhibaanadan codkooda waa liibsanayay waxba la leeyahay xulufaysi siyaasadeedna uu jiraa oo muddo soo jiray oo maaragtay madaxweynayaasha maamul goboladeeduna saameyn weyn ayay doorashadan ku leeyihiin marka xildhibaanadii ay gobolada ka soo saareen waxa laga yaabaa meesha ay codkooda mari yiraahdaan boqolkiiba maaragtay 70 inay meesha ay aadaan oo madaxweynaha ay raacaan wixii ka baxsada madaxweynaha gacantiisa inay noqdaan xildhibaano markaasi aad u kooban marka sida daraadad waxaad moodaa madaxweynayaashii hore loogu xamanayay maxamed abdullahi farmaajo inay xulufa la yihiin inay waxaad moodaa ka xidhiir furteen oo codadkoodii ay aad u qaybsameen oo markaasi meelo kale ay codadkoodii aadeen marka koonfur galbeed oo iyada lagu tuhmayo in codadka ugu badan ay dhinaca maxamed abdullahi farmaajo marisay marka laga reebo iyada lafteedii hadduu codadkeeda xataa wada heli lahaa wax weyn bay u noqon lahayd laakiin waxaad moodaa xataa koonfur galbeed codadkoodii muusan madaxweynuhu muudan wada helin natiijada marka wareega koobaad lagu kala baxay waxay noqotay waxaan soo qaadanaynaa shanta musharaxe ugu cod ugu badnaa ma lixda musharaxaan ilaahay ugu codadka badnaa ayaynu soo qaadanaynaa wixii kale lixda musharax way ka hooseeyeen oo codadkoodu qaar ay aad u yaraayeen iyo qaar markaasi aan codad behelin ayay isugu jireen marka lixda musharax ayaynu soo qaadanaynaa waxaan ka bilaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaas isagu loo arkay nin saameyn weyn leh oo waliba doorashadana la qiimeynayay inuu codad aad u badan uu ka keeni karo marka la fiiriyo ololihii iyo samirkii 5 sano uu soo samreeyay iyo sida uu maaragtay nin mucaarad ah oo xoog badan oo maaragtay qawli ah u ahaa iyo sida uu hadda waayadii ugu dambeeyay oo ololaha u waday marka la qiimeeyo waxa la islaahay
نتيجة ما أركتي أفرت مشرحة وهو الرئيس أيو كدر من دونا وريج اللباد وجود بدونا لكن نسيب دره عبد الرحمن موسن جود بين شان يتبان عط أيو برلمان كي وريج كوبات كهلا يصير درادة وكرد عي أما وكهري وكرد عي أنا استعمالنا وكهري وريج كوبات أيو مركزي عبد الرحمن وكهري مركز ل لفيري نتيجة دي ومركز ككان وريج كوبات وحا إلك عسو كوحيقا مدحوينه هوري مدن الشريف شاق أحمد ويساقنا هلاي صدن إيا ساقال عض ومركاسي إيادنا كم مدى عضاد كيلا ديبتي وريق كوباد وحا كوحيقا حسن علي خير رجل وزاري هوري سوماليا ويساقنا هلاي أفرتن إيا تضبع عض وكم مدى عضاد كي أي بارلمان كو ديبتين وحا كم مدى مدن حسن شاق محمود ويساقنا هلاي كنتن إيا اللبع عض ومركاسي إيساقنا كم مدى عضاد كيلا ديبتي waxa ku xiga madaxweynaha haatan xilka dhamaaday mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa uu helay 19 cod oo waxa uu xasan sheekh maxamed ka horeeyay si maaragtay ka horeeyay 7 cod ayaan qiyaaha 7 cod ka horeeyay waxa iyadana markaasii ugu horeeyo natiijadan hoggaaminaya madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne oo maaragtay dawladda federaalka Soomaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu helay 65 cod ayuu wareega koobaad Dani markaasii musharaxiintii kale oo dhabarka iskaga mariyay marka Saciid Cabdullaahi Dani natiijadaas oo aan laba filaynin oo aan cidna rumaysnayn inuu ka heli karo wareega koobaad ayuu wareegii koobaad ayuu ku soo baxay waxa xusuusin madan shalay oo kale ilaa xalay oo kale rag waaweyn oo aan wada hadlayno siyaasadda Soomaaliya aad oo darasa waxyaabihii markaas aan ka wada hadlaynay waxaan marka ay weydiiyaan de aswariye ahaan inay yiraahdaan walaal wariyaha barnaamijka waxa warkaysa waxa laga yeelay labada Xasan oo kale iyo Saciid oo kale iyo ninka la yiraahdo Farmaajo kale in wareega ayuu gudbaan labaad ayaa suuragal marka waxa ay ugu lahaayeen Saciid haddu dadaalo 40 cod ayuu helaya hadii kale 30 iyo waxba helaya marka codad maaragtay ninkaasi ma uu haysto aan la filayn marka hada waxaan hada la filayn marka hada waxaan la filayn bal yimid oo musharaxiin musharaxa koobaad ee ugu codadka badan ayuu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda wariye doorashadii hore 2017kii Xasan Sheekh Maxamuud ba xilka ku fadhiyay markaas wuxuu ahaa musharaxa koobaad ee ugu codadka badan ayuu markaas wareegi koobaad ayuu ahaa 97 cod inuu haaban qiyaasaya codadkii markii ugu horeysay uu helay inkastoo sharaxiintu inta hadda ay yihiin ay markaas ka yaraayeen oo musharaxiinta hadda tirada badan ay 2 cod iyo 3 cod iyo 4 cod iyo 10 cod iyo la fakaday baan markaa jiray marka maxamed abdullahi farmaajo 19 cod ayuu helay saciid abdullahi darina wuxuu helay 6 iyo markaasii 5 cod marka 6 cod ayuu markaasii ka horeeyay iyo ka horeeyay waxa la aaday haddana waa wareegii labaad oo markaasii 4 ya ugu gudbay marka wareegii labaad 4 musharax ugu codka badan ayaa wareega labaad ugu gudbay waxaan ka xunnahay in Xasan ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan iyo Shariif ba ay ku hareen wareegii Sharif ku soo dhawaaday 4 buu ku soo dhawaaday 39 cod buu helay marka laakiin nasiib wanaagdi 4 ugu horeysay kamid muusan ahayn isagoo 39 kii sawta 4 ugu horeeyay kamid ahaan lahaa macnaha wuu gudbilaa laakiin waxa ka horeeya labada Xasan Farmaajo iyo Dani ayaa markaasi iyagu ka horeeya marka sida daraada Shariif kuna wuxuu ku haray wareega koobaad 39 kii codna waxay raaci doonaan musharaxiinta kale 4 ayay mid laga yaaba ama inay u kala qaybsamaan iyay raaci doonaan marka 4 musharax ayaa isugu soo hadhay 4 musharax way kala yihiin Saciid Cabdullaahi Dani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre 4 musharax mid kamid oo weey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee 4 sanadood ee soo socota marka midka waxaan leenahay labada Xasan Dani iyo Farmaajo 4 toodoba hanbali aan horta leenahay madaxa wareegi kuwa si gaar ah kii soo baxay si gaar ah kii soo baxay hanbali hor dhacan u direyna waagaag Xasan Cali Khayre muxuu yiri ma maashu ka soo dhacday horta fariinta bisay way isu diyaarsanayd ninki Xasan Cali Khayre kooxdiisi ololaha meel horta waa inuu sii diyaarsanayd bay u badan tahay inuu boobsiis intii maaragtay codadka ma telefoon uga tambal la wakii dadku waa la qoran hosta laga qoranayo marka waa natiijada waa la iska sii ogaa anaga horay natiijada barnaamijka waraan ku sheegnay kaliya waxa wax ka khaladnay madaxweyne Farmaajo oo aan ku sheegnay inuu 6 iyo 2 cod inuu helay haddana gudigu gudoonku shaaciyeen oo 19 cod inuu helo tan anagu 2 cod baan ugu darnay 2 cod marka waa taan mooyeen inta kale waa sidaan hore u sheegnay weey Xasan Cali Khayre marka isla markii uu fariin boobsiisa ayuu bartiisa Facebook ka soo dhigay wuxuu yiri maadaama aan u soo gudbay wareega labaad waa rajale ha wareega labaad doorashada madaxweynaha waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay fursad ii siiyaan inaan shaqo abuur u sameeyo 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed
inaan mushaarka xildhibaanada kordhiyo inaan deen cafinta dhamaystiro oo aan dalka dhaqaalihiisa kor u qaado in aan sii wado shaqooyinkii istaagay ee dowladda inaan maamul goboleed walba hal isbitaal oo maaragtay weyn ka dhiso inaan al-shabaab soo afjaro inaan dhiso dowlad ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid kuwaas oo ah dhammaan ballamadii aan ka horsheegay buu yidhi baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan rajaynayaa inaad codkiinna inaad codsigayga aqbali doontaan mahadsanidiin macnaha musharaxani waxa uu hordegay inuu codsi xildhibaanada isagoo isla goobtii la fadhiyo inuu codsi warbaahintiisa bulshada uu u mariyo markaasna uu ka codsado maadaama uu ka mid yahay afarta musharax ee gudubtay inuu codkooda ay siiyaan xasan cali khayrana sida la filayo markii hore lama filaynin dad badan ma filaynin inuu xilligan soo gaari karo aniga xalay waxaan soo qoray anoo markaas xog aan hayay ka duulayay labada xasan mid ka mida ayaa madaxweyne noqon doona sida saadaashu u badan tahay dad badan baa markaas igu dhaliilayo lahaaniyahow waad khaldan tahay marka labadii xasanbana wareegii maaragtay labaad ayay usoo gudbeen xasan cali khayre dadka qaar waxay lahaayeen maaragtay 15 cod iyo 10 cod iyo ayaa laga yaabaa inuu helo haddana wacdaro aan la dhayalsan karin ayuu maaragtay la yimid oo wuxuu noqday qofka maaragtay ugu codadka wuxuu noqday qofka maaragtay afraad maaragtay kaalinta labaad u gudbay ayuu noqday afarta musharax ee gudubtay qofka afraad buu noqday marka wareegan haddana marka laysku guurguuro loobibaa baarlamaanka ka dhex socda afka laysu wada dhoweynaya xuraansi baa socda qolooyinkii maaragtay wareega koobaad ku hadhay codadkii ay haysteen baa laga yaabaa inay meel ku sii daayaan maaragtay isshukaansi hoosaa socda wax badan natiijada waxaa laga yaabaa wareegani inay ka duwanaato intii wareega koobaad tan hadda la sugayo marka sidaa daraaddeed xasan cali khayre waxa uu noqday musharax markaasi isagu ka faa'iidaystay fursadaasi si toosana maaratay xildhibaanadii ula hadlay ballanqaadna u sameeyey waxaana suuragal a wareegan labaad inuu wacdaro kale oo markaasi aan la filaynin inuu ka keeni doono fariinta maxamuud ar doontaa wax badanna u tartaa laga yaabaa sababtoo waa musharaxa keliya maaragtay codsi isla goobtii la fadhiyey xildhibaanada ka codsada loobigiina waa socdaa xubnihiisii ololaha doorashada iyo isaga laftiisii iyo isshukaansiga hoose waa socdaa ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in isu guur uu dhaco oo deni iyo xasan sheekhna isu guuraan farmaajo iyo khayrna isu guuraan ugu dambeyn isu guurkaasi inuu dhacana waa wax suuragala aad umahadsan tahay waheeg daawadayaal qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa bal waan ka warsiweynaa wareega ugu dambeeya ama inta aan kaa dhex gale xana waxaa jirtay markii hore ninkii abu camaar ah abu camaar ma taqaana faad mudane faad yaasiin xaji daayir horta maanta hool ku dhex jooga maanta waxa arkaysa oo clip yar isagoo hoolka dhex socda laga soo qabtay oo markaasuuna isqarinaya kii oo ku yaala meel dambe fadhiisa weliba dambe waayadan turkigu ku maqnaa moogta iyo qadar iyo meelu ku maqnaa waxaa la lahaa ninkana farmaajo waa ka xidhiir furtay oo wuxuu dhisaya xasan cali khayr hadda xasan natiijada uu keenay marka la fiiriyana waa laga yaabaa inay far ku jirta halkaa aad baa mahadsan tahay wixii kusoo kordhan waa in la wadaagi doonaa adu eebaha wadala ogolaada iyo weliba wareega labaad sida uu wuxu dhaco iyo cidda ay guushu raaci doonto waana lagu kala bixi doonaa mudda kolley wareega saddexaad baa jiri doonaa laga yaabaa oo ay labada musharax ugu dambeysa ugu codka bada ay isugu soo laaban doonaan isla markaana qof uu soo bixi doono tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaal.